wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan ku qaabilno wafdi uu hogaaminayo danjiraha sutaga midowga Yurub Banjigarido saaxiibkayo iyo wafdi uu hogaaminayo oo noo yimid inay nagala hadlaan xiriirka ka dhaxeeya Puntland iyo EU-da shaqooyinka tirada badan ee EU ay ka hayso Puntland oo runtii ah dadka siiya mucaawanada Soomaaliya yani ugu badan ay siiyaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba shaqooyin badan bay ka hayaan dhanka waxbarashada iyo dhan walba iyo kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha maanta u yimaadeen waxaa ka mid ah in sidii loo sii ambaqaadi lahaa mashaariicdaas ugu horeyso wadada Gaalkacyo Garoowe oo ayahan warkeeda aad maqlayseen been la dhurayay oo la lahaa wadadii waa foolgarooday mashruucii waa dhumay iyo wixii la daldalayay saxo ka jirinin bay maanta halkaan idinku sheegi doonaan inay mashruucu sidii uu ahaa loo hirgelinayo waliba ay lacag dheeraada u raadinayaan una soo heleen mashruucuna sidii loogu talagalay u hirgeli doona maadaama uu yahay mashruuc muhiim u ah isu socodka gaadiidka Soomaaliya oo dhan ma Puntland kaliya wadadu waxay muhiim u tahay Soomaaliya ganacsigeeda iyo horumarkeeda iyo wadajirkeeda ay u tahay marka iyo mashaariic kale oo tiro badan oo dalka ay ka hirgelin doonaan oo dhan walba ah runtii waa saaxiib dhow waa saaxiib aad ula shaqeeya Soomaaliya iyo Puntlandba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inoo yimaadaan waxaan kaloo ka dacan ku hadlaynaa arrimaha Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya oo baryahan iska cakirayd sidii xal loogu heli lahaa sidii hore loogu socon lahaa sidii stalemate-ka iyo dhibta lagu jiro looga gudbi lahaa oo dalka loogu wada shaqeyn lahaa ayaan sidoo kale wax iska niri marka waxaan leenahay soo dhawow saaxiibkay waa markii uu horeysay xumanaya oo isagu wax cusub yahay uu yimaado Puntland laakiin waxaan rajaynayaa inaysan noqon markii u dambeysay marar badan soo laaban doono imaan doono maadaama shaqo badan oo EU-da meesha ay ka socoto marka soo dhawow President Abdiweli Gaas for having welcomed us today in Puntland's capital, Garowe. I'm honored to have been having very fruitful discussions with President Abdiweli Gaas, and we have discussed indeed two issues of critical importance for us. One is the strong partnership that exists between the European Union and Puntland. The bulk of our development assistance in Somalia goes to Puntland, and it attests the strong and responsible partnership that exists between us. We reached a very a positive conclusion on a project that we consider the lifeline of the economic and social activities in Puntland and for the whole of Somalia. This is the roads project that links Garowe with Galkayo, and I would like to underline here the strong commitment of the European Union to resume as soon as possible the works for the rehabilitation of this road. I can assure of the strong determination of the European Union to resume those works as soon as possible, and also to explore the possibility of committing more funding to the successful completion of that project. The second issue that we have discussed is the ongoing political situation in the country, and I have discussed and encouraged the resumption of dialogue between the federal member states and the federal government. Dialogue that is following three tracks: one on the political side, on the technical side, so that the much needed progress on the finalization of the constitutional review, the preparation for the elections, and on the security sector reform, the transition for security can take place. Second one, at the level of the upper house, so that the grievances that the federal member states have expressed can be addressed. And I would like to commend the work of the upper house in mediating between the federal member states and the federal government.
and a third dialogue track being through the initiative that President Farmajo had by inviting federal member states to a consultation. We have what we believe in the European Union is that Somalia has the institutions and the mechanisms to resolve the differences and to address issues of common concern. Therefore, they have demonstrated it time and again. So it's very important to rely on Somali institutions in order to solve the current impasse. We as international community, we will welcome and we will support whatever constructive engagement between the federal member states and the federal government. And one last point that I would like to underline and emphasize is that Somalia is at a critical moment in its history. For the first time, you have the opportunity to access to international financial markets and to assume security for all Somali citizens. But this will require two things. One, trust, and second, cooperation between all Somali institutions. And we encourage that very much, so that Somali citizens can be liberated from the threat of violence and also from the reality of poverty. Thank you very much again. Thank you, Ambassador.